بسم الله الرحمن الرحيم داود يا كسر هذا ايلو تي في يو برنامج شدي كبحي جري انت على كوب اللام برنامج كا ادبا السلام يا دمان تاير يا شو كحر انا ايلو تي في يو دد وين انا داود او ادو حيسي يا برنامج دا ان ايلو تي في ما انت وحركة لنا بدل هذا السياسة ذات كلا عيا جيس كافريكا قارهان سوماليا kasi gaar ahaan wqooyiga Soomaaliya meesha lagu magacaabo Soomaaliland ayaa waxaa ku jira isbedello siyaasadeed waxaa jira xilli ay soo socoto doorasho waxaa la furay in xisbiyo la sameeyo xisbiyo in farabadan in la sameeyo marka in isbedello siyaasadeed oo farabadan ayaa ka jira baqdilo farabadan ayaa ka jira banaanbaxyo badan ayaa ka jira xilligan ayaa waxaa jira in xisbiyo aanu ka hadli doono oo dhawaan soo baxay in sad la socotaan professor in Ahmed Ismaaciil Sabatar ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay xisbi la yiraahdo Hilaac qofar lo macali suu fahmaya waxaanay nagu soo sheekeyn doono martideeda oo ah in Faisal Abrone oo maanta la joogo oo Alaabad ku taqaanaan suxufi in Ayro TV badanaa ka hadlo programmada Ayro TV intaanan xisbiga Hilaac u gelin adoo ku soo dhawaanaya barnaamijka in waqba professor Ahmed Ismaaciil Sabatar iyo koobal balla nooga sheeg. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi. Saad aru sheegtay waan salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee Ayro TV ku xiran. Professor Ahmed Ismaaciil Sabatar horto nin aniga maanta aan qofka u yahay halka ka tilmaamayo ma aha waa qof la wada yaqaan professor Soomaalida oo taqaan. Laakiin waa nin aqoonyahana professor Ahmed Ismaaciil Sabatar waa nin yani codkara waa nin marka uu hadlayo hadal deeqsiin leh waa nin ujeedada iyo hadafka uu doonayo dadka ku qulaamin kara waa nin runtii aan oran karayo haddii uu helo dad la fahmo ujeedooyinka iyo hadafka uu leeyahay waa nin wax badan ka bedeli karayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed Ahmed ma aha nin siyaasi ah laakiin waa aqoonyahan kuna mararka qaar wuxuu u xisiiban karayaa siyaasi maadaama uu yahay qof wax badan ka og nolosha in badanna dee wax ku soo jiray jaamacado iyo arday badan iyo bulsho badan ku dhex jiray marka Ahmed waa nin runtii aan oran karayo waa qof yani ku dayasho mudan waa gartay Ahmed wuxuu ku dhawaaqay kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa xisbiga la yiraahdo Hilaac bal waxay noo sheegay xisbiga Hilaac iyo ujeedooyinkiisa iyo wuxuu la damacsan yahay iyo yaa wey macnaha dadka kasoo qayb galay xisbigaas membriskiisa ma Soomaaliland ma gobolka Awdalba waana ka hordhacayn maadaama uu xisbigu uu weli isun udbihiisa ama lugihiisa isku taagin laakiin xisbigu sidoo professorka sheegay waa xisbi guud ahaan gobolada waqooyi ama Soomaaliland aan u furan waa xisbi doonayo inuu wax badan ka qabto baahiyaha ragaadka dowladnimo ee Soomaaliland ragaadiyay qabyaaladda foosha xun ee soddon ka sano iyo ka horba lagu soo dhaqmayay yacni sidoo isaga sheegay waa xisbi ka saari doono bulshada noloshan qabiilaysan ee haysan oo uu yani saamin doono dhul wanaagsan sidoo asaga sheegay laakiin xisbiga qiimeyntiisu waxaanu ka hadli karnaa marka uu soo shaacbaxo oynu aragno inuu mijaha fidsaday oo uu hadafkii iyo ujeedooyinka dhabta ahaa iyo wajiyo aynu iminka sheegin markuu la soo baxo ayaanu qiimeyn doonaa insha allah manoote baabi kartaa xisbiga xaruntiisu waa gobolkee kulley weli laguma dhawaaqin xarun gooni ah xisbiga laakiin imika maadaama Hargeysa uu maanta lagaga dhawaaqay dee gardaadin buu u baahan weli lahaba gardaadin ba laakiin sidoo asaga sheegay professorka inuu ka furan doono laamo yani guud ahaan gobolada waqooyi ama Soomaaliland ka furan doono dad badan oo reer awda ah maanta lafteeda way ka falceliyeen oo waxay yiraahdeen inuu boorama kaga dhawaaqo ayaa kaga habboonay inuu Hargeysa kaga dhawaaqo waa dood furan oo aynu marka dambe aanu eegi doono taa ma laga yaaba maadaama dad badan ay ka hadleen uusan boorama in looga dhawaaqo Hargeysa looga dhawaaqo inuu lumiyo in shacab
شعبيه فربض انه لوميه كسوجي دوغول كاودر مريتا طبعا ما اوران كرنا ولومي كرا يا شعبيه بدن وايو كنا واقيدو ماكينو اغنو dadku waa laba maxamed oo gudu bursiga Soomaaliland ta aaminsan iyo gudu bursiga Soomaaliland ta aaminsan dadku waa laba dhinaca maanta aynu ka hadlayno waa gudu bursiga Soomaaliland ta aaminsan iyo xisbiga sida uu arkaan laakiin gudu bursiga kale xisbiga iyo Soomaaliland iyo jiritaankeeda ma aaminsano marka iyagu saameyn kuma yeelan laakiin dadka aaminsan in Soomaaliland yihiin qaarkood waxay leeyihiin halkan boorum in laga dhawaaqay kuwa kalena waxay leeyihiin madama caasimada ay hargeysan tahay madama saldhigii nidaamkii iyo xisbiyadii hargeyso halka lagaga dhawaaqo dee lagu yagleelo ama lagu caambixiyo ay hargeysan tahay uu ku saxsan yahay balse waxa uu harsan inuu jadwalkii xisbiga iyo goboladii inuu tago iyo inuu kolbada meel ka hilaacsado hadda sheegay hilaac uu bixiyay inuu awl ka hilaac soo ka hilaac sanaag togdheer gobolada dhoshanta gobolba inuu ka hilaaco ayaa lagu wadaa maya waxaad moodaa in shacbiyada xisbiyada badala alaab laga furo Soomaaliland waxay ku beesgareysan yihiin magaalooyin ama gobole ku beesgareysan yihiin marka arrinta dib baan u dhigan doonaa isbeddelka dambe ee mandol ayaa taa lafteeda baseka marka laga hadlayo horta waa xisbiga ugu horreeyey oo qof reer yani gudu bursi ah oo isaga uu gooni u leeyahay gobolkan uu gooni u leeyahay xisbi yani marka ugu horreysay yani isku dayay inuu heerka xisbiga urura way jireen oo haray xisbi ahaana waxa ugu soo dhawaa oo reer awdal dhaqaale badan iyo waqti badan gelin xisbiga udub la oran jiray halka dad badan ay qabaan axmed ismaaciil inuu bakhti afuufan doono xisbiga udub oo boorka ka jafan doono dad baa saas qabay laakiin markay imika hilaac maqleen doodoodii dib bay u dhigtay marka dooda kale ee saameynta iyo gobolka maxaa awdal maadaama uu isaga yani awdal iyo degmada gabiile uu kasoo jeedo ogeraan muxuu gabiile ugu dhawaaq waayey ama muxuu awdal degmo kamid uga dhawaaq waayey waa dood furan oon yacni ka sugayno yacni xisbiga iyo ujeedooyinkiisa waa gartay xilliga lagu jiro xilliyadan Soomaaliland waxaa ka taagan buuq badan baa ka taagan buuq siyaasadeed baa ka taagan abaaraa jiro waxyaa badanaa jiro xilligan uu ku soo beegay professorka inuu hilaac furo maxaa ma jiraan waxyaabo ka hor iman kara dhibaatooyin fara badan oo u diidi kara inuu xisbiga socdo ama uu furmo haa waxaan oran karnaa xaqiiqda dhabta ah ee dadku waxay jecel yihiin iyo xaqiiqdu waa kala labo Soomaaliland marka laga hadlayo aragtida dhabta ah ee ilmaha sabiga uu garanayo waa aragti ku salaysan ama ku jaangoon khabyaalad ururada xisbiyada iminka waddanka ka jira sida la sheego inta badan xisbiyadaasi waxay ku salaysan yihiin qabaa'ilo qabaa'iladuna waa waxa jaangooya Soomaaliland hadba halkay u kacayso hadday guul dareysanayso iyo hadday sare u kacayso waxa jaangooyo odayaasha reer Soomaaliland ama odayaasha qabaa'ilada ee xisbiyada u ah xididka ama dhiigga u ah ayaa horta jaangooyo laba cabsi ayaa jirta anigu intaan hadda aan wax barbaarayay labada cabsi mid waxaa qaba reer awdal ama gudu bursi cabsina beesha dhexaa qabta cabsida gudu bursiga ku horeynaya ay qabaan bursigu in badan san hor u sheegay inta aaminsan Soomaaliland weeyaan weli waxaan ka hadlayo waxay qabaan arrintani inaysan dhab ahayn ayay qabaan dadka qaar arrinta xisbigan lagu dhawaaqayo inuu xisbi gudu bursi lahaan doono oo tayo leh oo muddo karanta noqdo wax noqon doono dad badan ma aaminsano oo waxay aaminsan yihiin maadaama ninka la yiraahdo Muuse Biixe iyo xisbigii kulmiye ay inay sii dee go-aan ama bakhtiyaan ku dhow yihiin axmed waxaa la aaminsan yahay in uu doonayo inuu dib u soo nooleeyo xisbigii kulmiye dad baa saa qaba oo waa cabsi jirta waayo waxaa la leeyahay xisbigan kulmiye inuu maanta heerkaas u gaaro oo nidaamkan iyo qaabkan waxaa qaabeeyey oo jaangooyey axmed ismaaciil buugga asaga u qoray heer markuu soo gaarsiiyey oo uu nidaamiyey oo uu yacni uu ka dhigay xisbi jira wixii ku dhacay waan ogeyn axmed wakii banaanka lagu tuuray dad baa markay waxay qabaan axmed waa la soo shukaamiyey dabadeedna waxaa loogu yeelay maadaama xisbigii Muuse iyo Turki yacni ay baalka god ku rideen nidaamkii in uu doonayo godka ka soo saaro dabadeedna kaabad laga dhigto dabadeedna reer awdal oo xisbiga kulmiya sanka ka haysta in reer awdal dib loo jeclaysiiyo sidii ma taqaanaa yani in dib loo jeclaysiiyo oo dabadeedna saa uu axmed yani mar labaad uu Muuse iyo gruubkiisa uu u heeliyo
iyo dad qaban oo cabsidaas way jirtaa. Cabsida kale ee beesha dhexe waxa weeye beesha dhexe wixii laga soo bilaabo madaxweyne Royale markuu xilka qabtay, wixii ka dambeeyey aragtidooda siyaasadeed ee Soomaaliland way isbedeshay. Royale wixii ka horreeyey waxay aaminsanaayeen inaan loola lala geli karin, inaanan la xukumi karin, in ay iyaga ree sheeg saxaabuna dee bahasha ay kaadi u soo cabeen oo aan cid kale u dhowaan karin. Laakiin daahir Royale xilliga markuu madaxweynaha noqday ee weliba uu dee mar kalena ku noqday ee uu weliba dee uu khamaamuurtoodii iyo raggii markaa ugu tunka weynaa inuu xiro iyo inuu celiyo uu ka dhigay, isbeddel baa yimid. Siilaayo wuxuu xilka kusoo fiilay tolo ayay iyo qabyaalad oo waxaan ogeyn isaga iyo Faysal Cali Waraabe Royale ayuu aqalku degan yahay maalin walba wax loo istaagi jiraan buuq iyo qaylo. Qabyaaladii ayuu haddana ninka la yiraahdo Muuse Biixi isagoo qurxiyey oo Bari iyo Galbeed ka dhigay ayuu haddana kusoo baxay. Marka cabsida la qabo waxay tahay Axmed Ismaaciil oo nin cod kara oo nin cod gadoo bursi iyo xarti iyo saaqba ka heli kara yahay, nin caalamka ku xiran yahay, nin dowladda Mareykanka oo dowlad weyn dhabarka ku haya yahay, ma laga yaabaa in ujeeddadii iyo hadafkii aad dhigateen uu burburiyo oo uu soo saaro yacni waxyaabo qarsoon? Cabsidaana way jirtaa. Waxa ugu weyn la isku hayo ma ahan Soomaaliland sidee u jiraysaa, ma la aqoonsanaya maaha. Waxa la isku hayo ayo maa Soomaaliland reerkeeba maamulaya oo dhadheefta iyo wanaagga iyo macaanka reerkee qaadanaya. Marka labada cabsiyood ayaa horta jira. Waxaan u gudbayaa xilliga marka xilligan ay kusoo beegantay dadka qaar waxay qabaan waayo aragtida dadka ayaanu mar walba yani kafada saarayna. Dadka qaar waxay leeyihiin waa xilli wanaagsan. Sababta ugu wanaagsan tahayna waxay ku sheegayaan beesha dhexe is haysata. Waxaa jira taariikhda beesha dhexe, marka taariikhdooda laga hadlayo gedi bursiga iyo beesha dhexe ama saaq markaa yiraahdo waa dad aad isu yaqaan. Waxaa jira xilliyo uu weelkoogu buuxsamo, weelkooga markuu buuxsamo iyagaa dambiya, dabadeedna baahi gadood buursinimaa timaado iyo badbaadin in la badbaadiyo dhiigga iyo dadka iyo walaalaha meesha jira. Waxaa la aaminsan yahay xilligan inay tahay xilligii weelkii ay gambinayeen. Weelka maadaama hore uu buuxsamo lama weyneyn karo, lama weyneyn karo, inbuu ku jaago waayo caqligaiyo galashada dadka ayay ka timaada in wax la weyneeyo, laakiin ka lama weyneeyo intaa unbuu la ekaadaa. Markaa sababtu u daadanayana waayo intaasi lagu ekeysiiyey. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin Axmed wuxuu ka faa'iideysan karaa qayladaasi iyo qabyaaladaasi iyo buunka la afuufayo iyo tolla ayeyd iyo SNM baanahaydaasi iyuu ka faa'iideysan karaayo. Wuxuu ugu yaraan samayn karaa inuu yiraahdo Raad Sheekh Saxaaqo wareerka inta joojisan bahasha haddii la wada leeyahay kubadda lukan oo dhiga, annagoo gadi bursiya waddanka maamulayna, annagaana badbaadinayno, harti iyo gadabursi iyo doorkooga ay tahay inay dalka maamulaan. Arrintaasi wuu ka faa'iideysan karaa. Cid u diidi kartana oo sharci u diidi karay ma jirto haddii kartideeda la helo. Dadka qaarna waxay leeyihiin sababtu Axmed u yimidba waxa weeyaan iyo xisbigiisaba qayladan iyo waxa hargeysa ka socda in la qariyo oo caalamkana laga qariyo, Soomaalida kalena laga qariyo weeyaan bay leeyihiin. Marka xilliga labadaasi siyaabood ayaa inay ku habboon tahay iyana isku habboonan ay dadku ay aaminsan yihiin. Waa gartay maalinta dhaweed oo Axmed imanayay waxaan arkaynay in dad badan aad u soo dhoweynayeen. Marka ma laga yaabaa inuu helo dhalinyaro fara badan sida uu ka dhawaajinayo isaga inuu wadanka ku badan yahay dhalinyaro u badan yahay dhalinyaro wax la qaban doono? Ma laga yaabaa ku dhawaaqitaanka magaalada looga dhawaaqay iyo siyaasadaha jira iyo waxyaabo hadda ka hadlayso o kale iyo cabsiyooyinka jira iyo dhinaca laga eegi karo xisbiga iyo asagaba, ma laga yaaba inuu helo codad fara badan ama dhalinyaro fara badan? Horta san hore u sheegay dhalinyaradu sideedaba markaynu waqooyiga ka hadlayno dhalinyaradu waxba gacan uguma jiraan. Nin dhalinyaro ah oo caqliyan iyo maskax iyo garasho iyo aqoon iyo waxqabad u madax banaan ma jiraba. Dhalinyaradu waxay ku faysan yihiin odayaasha Soomaaliland ama gobollada waqooyi waxaa ka taliya oday. Odaygaasi siyaasiga ama qofka uu doonayo baana soo baxa. Dhalinyaradu hadday gidaarka inta jabiyaan ay iyagu sare u soo baxaan oo doorkooga qaataan, haa waa laga yaabaa inay wax noqdaan. Laakiin meel kasta oo ninka dhalinyarada ay ahayd inuu wax ka noqdo waa la gufiyey, horey baaba looga baaraan degay. Waayo nin lixdankii wasiir ahaaba meeshii weli jooga oonan ogolayn inuu ka kaco. Axmed Ismaaciil Somater dhalinyaro badan
oo taageersan oo harti iyo isaaq iyo gudbursiba leh way jiraan, laakiin dhalinyaradaasi baahiyaha ku xeeran, dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin godad bay ku jiraan, in godadka horta laga soo faqo oo laga soo saaro oo la dabiibo oo dibadda la keeno ayay u baahan yihiin. Haddii marka ay laakiin uu sidan ku socdo oo uu wado isagu hadafka uu doonayo, waa hubaal inay jiraan dad badan oo kasoo taagan qaabka Soomaaliland loo maamulo, oo reeraha haddaan ka hadlay gudbursiga saq iyo harti iyo reeraha kaleba leh way jiraan oo aaminsan inay aqoontu wax noqoto, laakiin qodxaa ka soo horreeya. Waa gartay, waxaanu ognahay inay Soomaaliland iyo markaan ka hadlayno xisbiga Hilaac iyo Axmed Samatar iyo weliba beelaha darafyada inay jiraan dhibaatooyin fara badan uu ku hayo dariska dabada dariska ah, maadaama uu Axmed Ismaaciil Samatar beelaha darafyada kasoo jeedo, weliba gobolka Awdal kasoo jeedo, ma laga yaabaa sidee u arki karaan wadamada dariska sida Jabuuti oo kale, ma ogolaan doonaan, maxay samayn doonaan, kule maxaas leedahay? Waa su-aal aad u mudan runtii in laga hadlo, iyada lafteeda waxyaaba badan oon ognahay ka hor dhici maayo, laakiin waxaa la yidhi ka dhiiga barna waa latufaa barna waa la liqaa, inta macquulka inuu ka hadli. Dariska marka laga hadlayo Jabuuti iyo waxaa ugu sameyn badan dowlad deegaanka oo ah Ethiopia, dhinaca dowlad deegaanka ama Ethiopia saameyn weyn oo dhibaato keeni karta kagama imanayaan, sababtoo ah 2 million oo gadabursi ah degan dhinacaasi oo diyaar u ah inuu gobolka Awdal isbedel ka dhaco, diyaar u ah inuu Axmed Ismaaciil wax noqdo soo dhaweeyey ayaa halkaas degan, oo dhinaca Ethiopia iyo dowladda weyn ee Ethiopiana ka dhisan oo dee sharaf iyo qiimo ku leh Axmedna wuu soo maray. Haddana way u qorshaysantahay inuu markale xataa yimaado, sida ay ugu maqaala ahayd dadka qamamuurta la shaqeynaysa ay sheegeen. Laakiin Jabuuti maya, Jabuuti waa labo maxamedow, shacab in la dilay iyo in la xiray iyo in la barakiciyey ah, iyo xukuumad dhowr qof ah oo meel fadhida. Shacabku doonisba male Jabuuti, waxba ma doonaan, dhoor dhan male, qof ay diidi karaan iyo qof ay dooni karaan ma jirto. Laakiin xukuumadda Ismaaciil Umargeele iyo ooridiisa khatarahayd marna ma ogolaanayaan nin u dhigma Axmed Ismaaciil oo weliba qoobi oo kasoo jeeda gadabursi inuu Soomaaliland gacanta ku dhigo oo uu hormuud ka noqdo, marna ma ogolaanayaan. Sababa inuu ogolaaninna waa kuwo badan oo markalaan ka sheekayn doono. Aad u mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aanu kaga hadlaynay Axmed Ismaaciil Samatar iyo xisbigiisa Hilaac looga dhawaaqay Hargeysa. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijyadeena iyo barnaamijyada soo socda aan kaga hadli doono laftigiisa xisbiga Hilaac, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.